hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa maanta soo qaban qaabisay kulan lagu naaqishayo diiradana lagu saarayo qorshaha sanadka 2022 ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ay ku shaqayn doonto sanadkan 2022 sidoo kalena waxaa dib u eegis lagu sameynayay qorshihii shaqo ee ku soo shaqaysay hay'adda shaqaalaha dowladda sanadkii dhammaaday ee 2022. Shirkan iyo qorshahan ay soo diyaarisay hay'adda shaqaalaha dowladda ee sanadka 2022 oo ka furmay hoteel Garan Had ee magaalada Hargeysa ayaa doona muddo laba cisho kulankaasi oo lagu faaqidi doono habka iyo hannaanka hay'adda shaqaalaha dowladda qorshaha ay ku shaqayn doonto oo laga soo saari doono muddada uu kulankaasi socdo. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen waaxyaha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale maamulka sare ee hay'adda shaqaalaha dowladda, ugu horreeya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax waana ugu horreyn kulankaasi furay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Khaalid Jaamac Qodax ayaa dul istaagay ahmiyadda iyo muhiimadda uu kulan kan u leeyahay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo muddada la faaqidi doono kulankaasi waxyaabaha la doonayo in laga soo saaro, isagoona waaxyaha kala duwan ee agaasimayaasha ugu baaqay in ay ka soo saaraan qorshe wanaagsan oo ay ku shaqayn doonaan sanadka 2022. Mudnaantiisana la weeyaan oo sanad kasta aynu ku soo bandhigno qorshaha aynu doonayno inaynu qorshayno ama aynu qabanno sanadka soo socda, taasi oo runtii wax kastaaba marka ay soo bandhigayso qorshihii gaarka ahaa ee ay lahayd, kadibna aynu isku geynayno oo ay noqonayso waxyihii marka la isku geeyo qorshihii guud ee hay'adda shaqaaluhu marka uu ka dhalanayo. Marka runtii inaynu maanta shirka qodobadaasi ku faaqidno oo ay noqdaan kuwo runtii ka yimaada xaggiina, markaan xaggiina leeyahay waxaan u jeedaa waaxyaha iyo xafiisyadaba, kadibna wixii tala ah ay ku daraan marka shaqaale weynaha inta kale agaasimayaashu horeeyaan guddida ama maamulka sare ee hay'ad shaqaaluhu ku jiraan, in markaa dib runtii haddana la isugu geeyo mid keliyaato oo kaasi uu noqonayo ka markaa lagu shaqaynayo sanadkan. Laba maalmood buu inoo socon doonaa, maanta iyo berri tole. Maanta iyo berri markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo bixi doono warbixin iyo qorshe dhammaystiran oo runtii tafatiran oo lagu shaqayn karo sanadka soo socda. Taasi oo rajaynayo in taageerada shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madax xafiisyadaduba runtii ay noqon doonto mid ay ku darsadaan agtiyahooga iyo qorshayaashoodaba. Tan dhinkoodana waa halkaasi hadallada iska daba qaatay oo halkaasi hadalla ka jeediya agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geedi Caynaashe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Aamina iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Waayeel agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha waaxda mashaariicda iyo dib u habaynta Cabdiraxmaan Aadan Diriye ee World Bank kala shaqeeya hay'adda shaqaalaha dowladda. Dhammaantoodna waxay iftiimiyeen muhiimadda uu kulankani u leeyahay muddada uu socdo hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday kulamo iyo sidoo kale dardarin gelin ay ku sameynayso shaqaalaha dowladda si loo kobciyo tayada shaqaalaha dowladda. Axmed Khalid goobta jooga inay runtii dadaal badan geliyaan labadan cisho oo waxay naga soo baxaya uu noqdo wax productive ah oo aynu ka wada shaqaynay oo aynaan ka warwaraynin hadhow inuu dariiqa iyo maabka aynu jeexanay aynu ka baydhi doono. Taasi waa taa. Waxaan sidoo kale istul taagaya sanadkan 2022-ka runtii guddoomiyaha aad baan uga mahadnaqayaa. Cabashooyinka ugu badan ama dareennada ugu badan aynu qabnay waxa weeye miisaaniyadda aynu ku shaqeyno. Sanadkan guddoomiyuhu wuxuu ka muujiyey commitment ah inaynu dib isula noqon doono markaynu qorshaha diyaarino haddii Ilaahay idmo. Aynu leenahay higsiyo iyo himilooyin kala duwan oo aynu rabno inaynu sanadka cusub kulahana qaadno oo aynu ka shaqayno qaranka qaybtii aynu uga igmanayn qorshaha la sameeyo 100% ufulo oo fulintiisu ay muhiim tahay ayaa aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxay ku xidhan tahay shaqsiyan sida aan qabo anigu laba qodob oo aad iyo aad muhiim. Waa qodobka koowaad ka go'naanshiyaha dhammaan iyo isku duubnida hay'adda shaqaalaha dowladda laga bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo
مدح في سيد شغلة قعدت بهاي هدي أنا أنت هسيبين قرشها غرفة بدل لا إسمه صهوري إن أنا عين قرشها غرفة دماي هيرجلي ماي شالها إنه قرشة سمينة مركان سيدنا وكلاي بعد آدم وقاعدين لنا أنا قلنا والله شغلنا هدي لا كلوا وهم باقدر لها وقرشة والله سمين كريا مركان ترى دام بحني وحوي هذي يقول قرشة إيش والله سمينة لكن وح عقلاً كتير تا فلنت مركل فلني سيد كعاد وربحين تنوي مك عبد الرحمن النسي سلو فليو سنة كيم كدم هذاي عقبضة دورة أيلا كلنا وكم هاد سنين تيم كل فنان قينا كل آدي مهمة وسنة كيب هال مردع كاسو ينفد تشينا قرشها سنة كا صوص غدا أي كوش قين دونتو هاي تشقال آدي هذا رنتي كل كن مهمة يسولي هاي وأنا كلن وأنا حاول طبق أدي أبوه ناكسن ولأنتي أنا واحد من سرت جلالي ما دام أروتي نرشة أما بشقده أكبر منته نقرشة هدي وسنشرين قرشة لهيك سنة يوم ولفلين يروتي معناه تحويان تشق من سرته بخوف بقاعدين يا واحدة بلانينكا روتي سواقة تلفشن كاريال حلقة إيسا.